marka ugu horeysa hadalkii jananka afka habar wal annagoo ku hadlayna horta xaal baanu ka bixin. Arrintaasu arrin dembi ah ayay ahayd oo beesha habar Yuunis oo irga ah oo madaxweynuhu diray oo madaxweynuhu weliba sanadkan xaaji uu diray oo hadalka markuu xaaji ka soo noqday nabad baan ku dhammaynayaa. Hadalkii Nuux taani uu ka dhex galay waxa weeyaan arrintaas habar wal ahaan horta xaal baanu ka bixinayna isagoo nin ciidan ah haddana waxa weeyaan dee waana beel. Marka waxa weeyaan xagga beelnimada anagu ciidan geli mayna xagga beelnimada habar Yuunis xaal baanu ka siinaynaa. Waxaanaanu leenahay beesha habar Yuunis nabaddii aa wadeen labada gacmood ba isugu geeyey sidii madaxweynuhu idiin diray. Madaxweynuhu kamu hadal arrinta ah sidii madaxweynuhu idiin diray hawshii u wada nabadgelyada gacanta ku qabta xijiya madaxweynahana waxaanu leenahay dee waxa weeyaan mas-uuliyad baa ku saaran oo qaranka waad u dhaaratay. Marka xigta arrintan caare marka laga hadlayo ballan baad ka gashay markaad xajka qabanaysay markaad ka soo noqotayba halkan ay ka murkucatee uu jananku ka hadlay. Dee waxaad ahayd inaad ka jawaabto intaan hadalladan faraha badan la-aanay miiriyaa soo gelin. Iminkana waxa weeyaan waxaanu ku leenahay mudan madaxweyne arrintaas sidii aad u waday u wad hawshaas sidii aad ku ballan qaaday u dhammee dedeji. Waxa weeyaan hadalka janankana sida anagu anaga haddaanu beel ahaan baanu imika kaga bixinay adiguna madaxweyne ahaan tii dowladnima kuu taalla haddii aad xilka ka qaadayso iyo haddii aad digniinsiinaysay haddada boorjees ka bixinaysaba waxa weeyaan hadalku wuu fara badnaa. Hadal baa inaga socday dhinaca Puntland, dhinaca Puntland hadalkaa inaga socday iyo hambalyada Nuux lagu soo wadana Nuux waxaan leeyahay dee waxa weeyaan ka jawaab arrintaas oo apologize hadalkaa ina ka bixi. Madaxweynaha waxaan leeyahay dal iyo dad baa ina dhaafay jananku sidii uu arrinta uu ka dhawaajiyey ee uu waan ku faraxsanahay Puntland ay soo hambalyeynayso dowlad ahaan kaga jawaab arrintaa oo milgaha ay leedahay kamara. Haddii aad taa ka mari weydaan de waxa weeyaan madaxweyne waliba adigu halkii ugu sareeyay baa tahay dalka waad u dhaarato waxay noqonaysaa high treason ayay noqonaysaa. Haddii aad ku eegato dal iyo dadka wareega waan ku faraxsanahay qarankan xuduudihiisa aad ku dhaaratay halkaa waxaan u leenahay waajibkaaga gudo madaxweyne. Hadalkii waxaan ku soo gabagabeynayaa Ibraahim Dhegeweyne gobolka Togdheer uu yimi beelaha gobolka uu la shiray arrinta uu kala shiray waxay ahayd nabadgelyada CLF weyn wax kale oo jiray may jirin. Waxaan maqlayaa wasiiro ayaa arrintii Dhegeweyne la muxuu Dhegeweyne ka waday burco Ibraahim Dhegeweyne wuxuu ka waday nabad CLF weyn in reer Togdheer ay u guntadaan iyagoo isku duubanan qolo kala lahayn bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyagoo dhan oo reer burco reer Togdheer ah inay talo isku geeyaan oo ay u gurmadaan dhiig ka daadanaya CLF weyn oo waajibaaskooda gutaan. Reer Burcona arrintaa way ka qaateen abaabulkeedu waa socdaa waa u diyaar garoobayna. Reer Burco waxaan leeyahay inagoo isku mid ah aynu u gurmanno dhiigga walaaladeen ee ka daadanaya CLF weyn inagoo Togdheer aan qolo kale lahayn baynu ku gurmeen insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkaygii Somaliland maanta nin kasta oo waxgarad ama aqoonyahan ama siyaasihi arrinta nabadgelyada CLF weyn ha ka tamariyo dowladdana. Waxa aanu leenahay dadkaaga midee.